isimadeenna sharafta badan bulsho weynta kale ka soo qayb gashay xaflada tan sida heerka salaa loo soo agaasimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu dhegaysanno murashaxa madaxweynaha Cali Cabdiawaare siyaasadda iyo qorshaha uu ku tala galay haddii Ilaahay la qabto innaguna la qabanno inuu ku hoggaamiyo dalkeenna hooyo. Waxaan isleeyahay khudbaddu halka inuu ka jeediyey waxay ahayd mid waafiya oo waasaca oo dhinacyo badan taabanaysay oo runtii dhabka hadal ku fadhiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan jeclahay innagu shacab weynaynu nahay wax ma dooranno, laakiinse waxaynu influence ku yeelan karnaa xildhibaanadeenna, weliba gaar ahaan isimada reer Puntland. Waxaan leeyahay Puntland maanta waxay u baahan tahay garwadeen daacad ummaddiisa iyo dalkiisaba u ah aynuna hore u soo jitaabinay. Cali Cabdiawaare ma aha ninaynu maanta baranayno ama iskeen baraya, waa nin hore loo soo jitaabiyey, waa ninaynu isdhiqiinay. Waxaan leeyahay Ilaahay hadday khayru tahay ku guuleeyo, waanu ku garab taagannahay. Insha Allah waad ku guulaysan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.